السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركز لكسو دوادة تحانا آن اوغاها اللو سيدا سوغانا مهوفن إلو سمي مقالبي في لماذا راد ريبكا هديات بوغن كو عصب تهي فلن ركومو سياد دربا اوهشو مقالبا آن هالكن سوديغو مستقبلكا سيدو كلا فلن باقا مفرين مدون اي ريب سياني سوغو ديو انان او معنيو ميلا او مكدي قلو اما آن اسو بندغو موضعي باهي لوقابو haddii aan ararta inta ku dhaafo ilaa uu naxariistay waxa todobaadkii hore magaalada Hargeysa ku geeriyooday abwaan maxamed ibraahim warsame hadraawe abwaanku macallin iiman noqon laakiin sugaantiisii ayaa in badan shaqo ahaan iyo shakhsi ahaanba wax badan igu kordhiyay waxaan muuqaalkan hadaba ku eegayaa sida cajaa'ibka ah ee xad dhaafka ah ee uu abwaanku ugu wanaagsanaa sheeko warinta ama story telling waxaan soo qabanayaa mid ka mid ah heesihiisi oo aan horey tusaale ugu soo qaatay mana 2019kii qoreeyay buugga raad ee saxaafadda muuqaalka ah wa heesta Beledweyne heesta Beledweyne malahayga waxa ay ka mid tahay heesaha ugu caansan suugaanta Soomaalida waxa curiyay abwaan maxamed ibraahim hadraawi waxa ku luqeeyay hobalka xasan aadan samatar laxankana waxa uu sameeyay عبد الكريم فرح قاري اسنا إلهي هاو نحريستو قودها وحو أبوان كو هيستن كو سويريا سفر ومغالا ده بلدوين كو تغي إساقو شقالا وحو سورينا يا جعل سلا مفلانا هالكاسي كو قبسدي إيا سيدي او اوغو قول در ريستي هانا شادا جعل كا انتا او شاكدي سشيغي وحو سيم مغلي شرحادو غا بحنا يا هريري هيسا إساقو إلا حد قفك دغي سانيا دول غينيا halka uu saanta dhigay iyo deegaanka uu dhaayo jaleecay dibna waxa uu abwaanku u sawiraya raadkiisi iyo halkii uu bariyo hore ka soo talaabay ninan saaxiibnaha oo maalin heeskan aan wada dhageysanayna ayaa mar ay meel dhex maraysa waxa uu ii sheegay inuu xusuustay maalin isagoo ku safray wadada dheer ee isku xirta xamar iyo Beledweyne maalin uu heeskan beedkiisa dhex soo xusuustay isagoo gaari bagaasa ah fiinta sare ka saaran gaariga sida uu ii sheegay waxa uu la laabanayay buurta Jenta Kundishe ee ay Beledweyne duleedkeeda ku taal waxa uu ugu yiri buurta marka aad la laabanayso waxaad arkaysaa magaalada oo sii yaraanaysa wabiga oo ka dhex dusaya geedaha uu hadraawi sheegay ee Beledweyne ay caanka ku tahay waa geed baarka waxaad marka cagta saaraysa wada dheer oo cidla ah waxa uu saaxiibkay ii sheegay in markii uu wadada fuulay uu biraha gaariga xajistay waxa uu igu yiri waxa igu soo dhacay meerisadii uu hadraawi lahaa baabuur la laayood had baa la moodo fanaanaya buur dheer isma oran kabood oo nafta sooma biimeen waxa macquula in dad badan oo heeskan dhageystay uu si uun abwaanka naftooda uga dhaxlay dabcan erayada laxanka iyo qaadista heestani waxay ahaayeen kuwa si weyn loogu farayareystay taasi samacnaheedu maaha in xag kasta ay lambarka koobaad kaga jirta heesaha Soomaalida laakiin waxa xaqiiqa ah in heesa badan oo ay isku heer yihiin ay kaga tagtay dhanka warinta sheekada marka dhanka laga eego sida heeskan loogu sugay miisaanka iyo habdhaca sheeko warinta waxa la oran karaa waa mid caalami ah oo hanaan caalami ah ku fadhida cid kasta oo heeskan fahmi karta waxna ka taqaan sida sheekooyinka loo wariya waa mid ay tusaale u soo qaadan lahayd aan horey ugu socdo oon sii jajabiyo siduu abwaanku heeskan u taxliiliyay waxa uu ku bilaabay bii waa jacaylo boodhar inuu dilay been baan u haystay bii waa jacaylo boog aan la dhayin oo cidibaanan karin oo beerka iyo wadnaha iyo bogga kaaga taaliya inuu yahay bir cashaqo been baan u haystay halkan marka uu marayo waxaa laga dheehan karaa in abwaanku uu qaaday laba tallaabo oo ka mid ah xeerarka asliga ah ee warinta sheekada ee aan horey dhowr jeer u sheegay midda koowaad abwaanku waxa uu isticmaalay xeerka aan ugu yeeray miisaanka asliga ah ama habdhaca warinta sheekada kaas oo faraya in marka ugu horeysa gogol dhig guud la sameeyo kaas oo faraya in marka ugu horeysa dabin loo dhigo qofka wax dhageysanaya ama daawanaya oo la soo jiito oo laga keeno ha iyo iwad sheekada midda labaad abwaanku waxa uu isticmaalay habka sheeko taxliilinta ee lagu magacaabo ABABC
isagoo inta aanu sheekada gudaha u gelin laba jeer soo celceliyay erayada bii waa jacayl iyo been baan u haystay. Nuxurka habka ABABC waa in qodob character ama eray laba jeer la soo celceliyo si dadku ay ula qabsadaan mar dambana ay maskaxdoodu u soo celceliso carabkuna ula qabsado. Isticmaalka habkan hadraawi laba dan ayuu kalaha. Midka koobaad, in la aqbalo dhibta jacaylka iyo in midda labaad loo hoggaansamo inuu nagu shubto waxa uu beynta u haystay iyo waxa uu dhaxlay. Ku celcelinta erayada qaarkood waxa ay keenaan in aad hanato manka iyo carabka qofka. Aan hore u sii socdo inta muxuu abwaan ku raaciyay. Waxa uu yiri wabigo butaaco beeraha waraabsho dhulka baad ku jiifo dhirta ubaxu buuxsho badarkii galeydii laga tuuray baalka canabkii bislaado buladii cayaaraha lagu waabariisto beeluhu gu' joogaan soo beri samaadkii beled weyna maan tagin. Baytkani waxa uu abwaanku si farshaxamaysan oo sawir iyo muuqaal leh noo tusaya halka uu tegay. Waxa uu sawirayaa xilliga uu tegay iyo xaalku sida uu ahaa, bal tusaale adigoo lagu yiri beytkan muuqaalo ka samee inta sawir ee aad u baahnaan lahayd iyo weliba sida aad sawirada u qaabayn lahayd. Ujeeddada ugu weyn ee uu abwaanku ka lahaa qaybtan marka laga hadlayo warinta sheekada waa in uu doonayo inaan jilbaha dhiganno oo aan hadalka dhuuxno. Intaa kumuusan simin sawirka guud ee uu bixinayo ka bixinayo dhulka ku cusub ee uu tegay, sharaxaad dheeraad ah oo markantii hore ee ballaarnayd ka dhuuban ayuu raaciyey. Haddii aanu gunta u daadegan xilligan, waxa ay noqon lahayd inaan ku caajisna sheekada. Goor aan baranay halka la joogo ayuu hoos u dhacdhacay. Muxuu yiri dhanka bari magaalada soo boqorad joogto biyada hablamodo bilicdii haweenkii bili loo dhameeyey, timo boqonta joogo baalgori lamodo barkana casaankii bidix midig isgaaro burcad lagu xideeyey, barku seexanayso barkanaysa qaar oo huwanaysa baal igu beer dilaacshaye u buseelay maan baran. Sida farshaxan kale ee uu gabadha uu gacloodo u suureynayo ku dheereen maayo erayada ayaa inooga filan. Laakiin halkan waxa ku jira oo aad ka dhadhansan kartaa inuu abwaanku nasaaray salaanka dheer ee sheeko warinta, kaas oo sidaad arkaysaan iminka maraya halkii ugu mudnayd. Waxa uu noo dirayaa inaan quruxda ama waxa uu na farayaa inaan quruxda gabadha ka fakarno oo aan allay lehenirah qof la jeclaado way ahayd. Sii socoyo wuxuu yiri soo goor barqaahoo bishu ay sideed tahay aniga iyo beerlula iskumaanan soo bixin. Soo beridadeedii iyo barashadeedii bundada cayaartee beledweyn ku taalle biyolulata guudkeed bartankeeda ma ahayn. Soo bixisa weeye ballan maanu dhiganno beriyo joog imay oran. Mar kasta oo aad sheeko warinayso waa inay lahaataa saddexagal u gaara. Waxaan ula jeedaa saddexagalka sida ugu samaysan ee haddii aad ishor dhigto waxaa kuu soo baxaysa in uu dhan u ballaaran yahay haddii aad sii raacdan oo uu dhuubanayo. Dhanku wuu dhuuban yahay haddii aad ka bilowdana dhankiisa ballaaran ayay ishu ku dambayn. Si sidaa la mid ah, sheekadaadu waa inay si dhuuban ku bilaabato oo ay ballaaranto, ama si ballaaran ku bilaabato oo ay dhuubanto. Eeg labada erey ee isbarashada ah sida uu hadraawi u bilaabay. Marka hore waxa uu si sugan tilmaamo uga bixinayaa xilliga, taariikhda iyo deegaanka. Waa aragti yara ballaaran. Marka dambase waxa uu tilmaamayaa goobta iyo weliba barta dhibicda ah ee uu markaas taagan yahay. Waa marka uu leeyahay biyololota guudkeed bartankeeda maahayn. Intaa kadib weli abwaanku waxa uu ku sii siqiyaa fikta sare ee jaranjarada sheeko warinta. Waxa uu dhiraan dhirinayaa jacayl bilowgii, rayn rayn rajaya ballan. Qalbiya isbahaystay ayaa ku hoos duugan erayada abwaanka maxaase dhacay. Soo beyd go'aygii layguma bishaarayn maanta la baxayaa bulshadii imay oran. Sida saxda ah ee hufan ee ay guud ahaan xerarka sheeko warintu tilmaamayaan waa in sheeko kasto waa khasab
in sheeka kasta laga helo caqabad. Waa kan Suhad Raawi isagoo saaran salaan dheer oo iskala la looguma bishaareen maanta la baxaya. Waa caqabad. Halka ku muusimin abqarinimada heeska ka muuqata darteed wuxuu isku dayay inuu ka dhiidhiyo oo uu tala keeno muxuu yiri. Soo waabasteeyo socod beegsan maaye ina baaja caawo ibaxnaansha maan oran. Nimba tabartiiye waxaa ka muuqata inaanu lahayn awood sheegasho marka wuxuu maciin biday inuu sheegto xanuun aan jirin maxaa saxigay. Soo talaya baaso ba'aanu warmoogi tayadii ma beenayn. Sida sheekooyinka caqabadaha u leeyihiin waxay sidoo kale leeyihiin waxa Soomaalida filimada daawataha u taqaan kaabalaadar oo inta badan hirgeliya caqabada timaada. Abwaanka waxaa helay inuu ugu yeeray taliya baas oo la sawiran kara sida uu ula hadlay markii uu abwaanku u dan sheegtay. Waxaase intaa ka sii daran markii asxaabtiisii badnayd aanu maciin ka helin. Soo badiba kooxdii goortay bareereen baabuurkii fuuleen anna baalka maan korin. Sheeko kasta oo si wacan loo wariyay waxaa qasaba inay marka ay halkaas sare joogto, marka ay xiisaha ugu sareysa leedahay ay hadan hoos soo hoobato. Ninka shalay ballanta lahaa, ninka xiisaha jaceyl dhaxash xaashayay, maanta waa ka gaari aanu rabin baalka koray oo ay tala ku ciirtay. Laakiin sheekada darteed waxa uu doonayaa inuu joogo meel uu baryo qorah un joogay. Boholyo daraadii buu yiri soo baraq nuglaantii bala lagu duceystiyo barya kuma maqnayn. Birimee xumaato oo batroolka daadsho ka wada bukoodo buksan waaye maan oran. Isagoo sheekada soo dhaadhicinaya. Haddana waxa uu na dhacsiinayaa abwaanku in awoodaha aadanuhu ay marba heer joogaan mar uu ballan dhiganayay ee uu lahaa awood ficil iyo mar uu xanuun sheegtay uu lahaa awood hadal iyo maanta uu leeyahay awood qalbiga keliya dhextaal oo duco ama habar ku siman. Soo bariga waagiyo barqa kulul dhexdoodii geed baa xadweyn oo dharar iyo ballaar loo baladweyn ku caana oo la yiraahda baar bilig dheer hirkiisii ma bidhaansanaynoo bulxankiisa yeeriya ma maqlaynin baaqi. Soo baaxad soori iyo laba bogleyntii ma noqon besteeyo bacadkii ma dheeliman. Awood baa habaar iyo duca lahayde haddana muxuu na dareensiinayaa. Wuxuu na dareensiinayaa inuu halkii ugu dambeysay ee aanu waxba awoodin marka laga reebo inuu xusuus la noolaado uu marayo. Marbaabay abwaanadu riyo ku geliyaana iminka waxa uu dhex marayaa xusuus adag, weliba xusuus dhawaq iyo taswiir leh, taas oo uu qofku samaysanayo. Waxa uu sii raaciyay, soo galo boqolkii buu yiri annagoo barwaaqiyo meel baad leh joogno tumanayna beeray soo maan baraarugin. Riya beena weeye baabuur la laayood haad baa la moodo fanaanaya buur dheer isma oran ka bood oo nafti sooma biimayn. Heeskani waxa uu heesaha kala dheer yahay in marxaladaha qofka lagu wada simay, in wax uu qof safarka oo kale maray uu ka fakari karo aan laga tegin. Laga yaabay qof baa isweydiin lahaa abwaanku hadduu uu run sheegayo ama sheekadu haddii ay qiimo leedahay iyo dhadhan, muxuu qofkani jacayl dartii gaariga uga boodi waayey ama u diidi waayey inuu raaco. Had Raawi intaana kama ilduufin, waa isaga nafta biimeeyey goor dambe oo uu meel cidla ah ku soo baraarugay, goor dambe oo ay xeere iyo fandhaal kala dhaceen dhul dheerna la geeyey. Muxuu intaa ku daray, nin banaadir joogo baladweyn la haysto waxaan ahay labaabe soo baadi doonkii weli baafismaanihi. Gabagabada heeskan waxa uu sheegayaa inuu yahay maqane jooga meel jooga misena meel kale la haysta oo weliba u eg nin falan oo haddana weli baadi goob ku jira. Halkan marka ay marayso heesta, aniga aragtideeda sheekadu waa ay dhantahay. Heeska weli qayb kooban oo beerole iyo baladweyne loogu duceynaya ayaa ka harsan, laakiin marka laga hadlayo sheeko warin beyd ka harsan wax badan qisada ku kordhin maayo. Marka ay noqoto in muuqaal loo sawirana arrin sahlan maaha in la sawiro duco. Waxa intaasii dheer, haddii uu abwaanku go'aansan lahaa inuu ku simo beytkan hore ee ku idlaanaya weli baafismaanihi, waxaa suuroobi lahayd in halkan laga sii qaado oo ay silsilad ama musalsal noqoto amaba isaga laftiisa uu dib ugu soo noqdo. Waa sida ay u sameeyaan
filimada musalsalka ah ama sheekooyinka taxanaha ah. Hadii muqaalasamayn laga hadlayana, meerisiyadan dambe ee heeska waxaa la gelin lahaa qaybta ciwaanada dambe ee dhammaadka muuqaalka ama filimka ama waxaa laga dhigi lahaa dhawaaq hoos socda dhammaadka sheekada. Waa aragtideeda gaarka ah adna bal isha ila mari in beydkan dambe uu taxanaha ama geedi socodka sheekada ku kordhin karo wax iyo in kale. Waxaanse fahamsanahay in qaybtani ay tahay qaybta ay dadka ugu dhageysiga badan yihiin heyskan, ama ay ugu jecel yihiin, ama ay ugu xafidsan yihiin. Dadka reer beledweynaba ha u badnaadeen. Waxa uu leeyahay, beledweyn Allahayow ka dhig guri barwaaqa, beerlola Allahayow balaayada hareer mari, beledweyn Allahayow ka dhig beerta raaxada, beerlola Allahayow guriya sama ku noole, beledweyn Allahayow ka dhig xero baraara, beerlola Allahayow garab mari waxyeelada, beerlola Allahayow beriya sama ku noole. Inta ayaan ku soo afmeerayaa muuqaalkan inta aan mar kale dib u kulmi doono. Ilaahay ha inaga dhigo kuwa xogta dhageysta inteeda xulkaana kala baxa. Nabadgelyo.